بسم الله، السلام عليكم. وانا قاعد دكتور احمد عبد العثمان وحن يدير الجني عارف ما غبي ابراره تحنين عارف ما انت حن وجه لدونا ايرون ديفيشنس انيميا انيميا دو حتى ما دا مرك اي جراتو عدد كونو جدا عس اي كجر دي كينا ونجدا وحي انه هيان شغل مهمه تاسو اه غارسينت اوكسجين تجر كينا او دان اوكسجين تا ايا اه كيميكال اليمنت تاسو جر كينا او باهن يعني سو سميه تمر sababta keento dhigrida ayaa ah heerka macdanta birta dhiig oo yaraato taasoo loo yaqaan iron deficiency anemia marka iron yaraato waxay keenaysaa in hemoglobinta ay yaraato hemoglobinta ayaa soo qaado langiska oksijiinta kadibna gaarsiiso unugyada jirka oo dhan sida darteed marka ay yaraato hemoglobinta waxa yaraanayo awoodda dhiiga uu ku xambaari lahaa oksijiinta hay'adda caafimaadka adduunka WHO waxay tabinaysaa in baahsanaashada dhiigiraanta dumarka ay tahay 92% haweenka u dhaxay da'dooda 15 sano jirka ilaa 49 sano jirka sidaas si la mid ah dhiigirida caruurta ka yar 5 sano ayay ku badan tahay qaarada Afrika calaamadaha dhiigiraanta daal tabar darro garaac wadnaha oo degdeg ah wareer awood la'aan gacmaha iyo lugaha oo qabow noqdaan neefsashada oo adkaata xilliga activity-ga ama dhaqaaqa sameynaysid xanaaq ama carar badan hoos u dhac ku yimaado dhanka fikirka ama garaadka astaamaha aan soo xusay waxay u badan tahay in marka hore noqdaan kuwa khafiif ah gaar ahaan haddii dhiigiraanta ay tahay mid aan darnayn jirkeenu wuxuu isku dayayaa inuu ka kabto dhiigiraanta laakiin haddii dhiigiradu ay sii badato waxay keenaysaa in awoodda jirka uusan kabi karaynin talooyin cun cuntooyin isku dheelitiran iyo biyo ku filan jirkaaga la kulan dhakhtarka haddii aad isku aragtid calaamadaha aan soo sheegnay waa mahadsantihiin.